وروتن محلو هجرانيا محلو سميلاي بدات كيل هاو مدري لبات الشيبر هاو دابر كيل سمي ما ترى ليه لا كيما صرف وعن لي خير كيسو اغل ما يسال وعوين بابور باسو ولا كذا ودنا ما يسال دو هاو سويب سبر ودو سويب يدو ودو سويب يدو أما ملا دي قطانو بار كده أدوك هاي نغو دولو سوى إبيه دي دولدو هو سي عاسمة دهر جيسا أو ودا أمبادي سيسا ودوين بدن ومغالة دا أه أياها تصوبان ديجين وحقورشا أه ولغودي سيو ودا دا مهيم كا أه إبغول يكتن كا تاسو أه توقوين طريقية دا دحمرا مغالة دهر جيسا إحرانتو أه سومالان ودريق هالبولاء إسلام مركزنا صفقة وركة جيرة ودوين كوجو دار عاصمة الشمال لان نباهن بقول يكوتن كا أيق بيهام ببربرسن وقت جن هذا قارك مدا تدوينها كودا قن حافظ داسي أي دحمرتو وضد بقول يكوتن كو يوضياش جديد كا سدا مال لها وأديك سدا كيد كاسي أيك وربحيي أهمية وضد يقول له هاي gudahan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay haatan kala kulmaan wadadani boqol iyo toban muddo burbursanta ilaa dawladda Israa'iil ilaa hadda way burbursanta dhinac kale marka laga eego deegaanka uu sii kordhayaa oo magaaladu way sii fadeysaa gawaarida dadku isticmaalayaan dhinac kasta ka marayaan marka waxaad moodaa inaan wadadii boqol iyo toban dadkii farax badnaa ay maray aanay adeegsanino ay wadada kala maraan iyagoo ugu leexanaya burburka ay burbursantahay dadka xanuunsan ma mari karaan dadka uur kale iyo dadka xaalada adag ku jira ma mari karaan gawaarida laftirkood aqlad bay ku haysa dawladda hoosana day waal wa laga rabaa inay wadooyinkan ay sameysay tan ay priority ka siiso waxaad muraayadii wadanka dadkii qorsheeyay waxa ugu talagalay wadada inay wareegto ay airport ka soo gasho xagasho muraadii wadanka wadaanu sameeyna walbo wadadii muraayada ahayd ee baabuurtu kala nasan lahayd ee mekaan uu xagga soo wareegay 200 xilligaas salaadii bay iga tagtay baabuurti mar haysaysata hadii tan la sameyn lahaa baabuurtu way kala fudan lahayd magaaladu way soo wareeg lahayd war wadada maxaa loo hagranayaa maxaa loo sameyn lahayd wadadkii lahaa waa madhay labaatan jir beer ha wadaa barki la sameeyay maanta lix dagiiba sarwraaf waxaan leeyahay reer geysow aqal ma haysaan waxa weeye salaad wax kagaabsaa badada ku yoo jirto waxa weeye baabuur baa soo wada gadateen wadana ma haysaan dee waxa uu soo iibsa bal wada soo iibiya dadku wada soo iibiya ama meel aad igataano baarkida adduunka inaga doono soo iibiya dee wadada 150 ka wadada la dayacan marka waxaan laga dhaadhiciyay nin bal qabeena dhisaya wadadaas oo ilaa garan haadi ku dhajinaya waxaana kama soo naasacda gaadhigi wakas shakal iyo barboorin baa u daatay ma hayno wadada ma talbowlaha ugu weyn marka sida loo dhufto ilaa iyo barigeed ka baxaysa halkana ilaa iyo galbeedka way galeysa wadada 200 balay 200 anigu ma magaalada tagen baabuurta waaweyn baa maraysa taa kale suuqa dhaqtarka weyn ee galbeed baxaysa waa balxiro iyo dhaqtarka baa la bilaabaya wadadan 150 ku magaalada Hargeysa waxa ugu fadhiyaa muhiimad aad iyo aad u weyn hadii la dhiso ila badan oo dhaqaale ayaa kasoo bixi lahaa meeradaha ku yaalana suuqooda aad buu wanaagsanaa lahaa isla dawladda laftirkeedana cashuur wanaagsan ayaa uga soo bixi lahayd wadadan 150 oo ah wadada ugu weyn magaalada ama wadanka waa dhaade runtii waa wado aan weli halkii la doonayay aan gaarin yacnihi markii la baneeyay ee dadkii laga raray aan laga daba tegin oo wadada muuqata oo la mari karo laga dhigin marka dadku kulli wadadu inta u dhaxaysa ifya akhro ilaa Masjidul Faadumo ay ugu daran tahay dhinaca kale dadka ayaa ugu baaqay dawladda hoose ee Hargeysa xukuumadda dhexe iyo waliba ganacsatada inay si weyn iskaga xil saaraan sidii wadadaasi u dhisi lahaayeen waxaan ugu baaqaynaa dawladda hoose inay wadadan noo bilowdo sababtoo ah wadadan waa wada halbowle ah wadadan haday dhismato
wadooyinka kale ciriiriga ka dhacayaan ciriiriga ka jira wuxuu isugu soo biyooshmanaya wadada 410ka marka waxaan baaq u diri lahaa dawladda hoose waliba ninka Cabdi Kariin Maayirka oo saaxiibillaahi yahay waxaan u soo jeedin lahayn in wadadan imika uu soo jeedsado wadadan u bilaabo insha Allah biinillaah oo wadadan waxay sameeyaan imika gowarida amarsa wadarkaysan dagaxaantaas soo dulmaraysa marka hadii imika dhismo lagu bilaabo wadadan waxay jibinaysaa dadka wadooyinkii kale amba wadooyinkii kale ciriiriga ku gelin jiray oo dhanbay soo jibinaysaa marka maayir waxaan ku leenahay tanin la iri waa tijaro aan u dhisaya la iri waxba kama hayno laakiin ilaahay aan la qabtay wadadan oo dhamaystira waxaan maayirka ugu baaqaya ka dadweyn ahaan oo xafada degan in wadadan si degdeg ah loo dhiso laga yaabay in waxa u maleeynaa kala qorshihiisa uu ku jirtaa waxay ka taxasusin maayirka waxaan ugu baaqayaa iyaga dawladdiisa hoosaba in wadadan ay si degdeg ah u dhisto oo waxa weeyaan wadadan waxa ka mid ah wadooyinka ugu ballaaran ee magaalada waxaan nagaasada ka ku shaqeysata ee wadada 410ka ee gaadiidleyda ah waxaan aad u soo dhaweeynaa in wadadaas la sameeyo oo aan ka qayb qaadano anaguna dadkaasadii nahay aniga ku hadlaya afka fitista 410ka marta ee ka shaqeysa magaalada Hargeysa waxaan leenahay wadada hadii laga sameeyo dawladdeeda oo ku hanbaliyeena baabuur tiro jaamta way ka bixi lahayeen bartay ka wada wareegay suuq hooseeyo dhulka uu wada ilaahayeen marka waxaan leenahay dawladda maayirka maayirkaygii baa tahay 410ka iyo wadooyinka 210 saadiya la yiraa ilaahay ku dhib yareer ku yara waxaan ahay dadka degan xaafadan 410ka ee maxaa ahayday googo'an waxaan maxaa ahayday ku codsanaynaa maayirka caasimada Cabdi Kariin Axmed Mooge oo aad u dadaalaya inuu wadadan oon ogahay in qorsheheedii la hir waxyaabaha qaar laga hayo sida lacag oo kale in wadadan 410ka oo u muhiimsan caasimada Hargeysa saxmad farabadanna naga haysata wadadii xera awr ilaa idaacadda tagaysay in wadadan waxaan jecelahay in aad hore la noogu bilaabo waayo aad buu go'go'an tahay gaadhigaaga xataa la mari kari maysidba geesta kale dawladda hoose ee caasimada Hargeysa oo aanu la xidhiinay si aan wax uga weydiino qorshaha ku aadan wadadaasi iyo halka uu marayo ayaa gabi ahaanba nooga soo jawaabin fariimaha aanu dirnay Cawl Cadami iyo Gacayro CBA Hargeysa. واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها